Senator Ali Shabaan Ibrahim. Senator Abdulhakim Maalim Ahmed. Senator Abdulhakim Maalim Ahmed. Senator Ali Shabaan Ibrahim. Senator Ali Shabaan Ibrahim. Ku hal labo sadah afar shan lih. Warqadan oo halawday marka lagu daro meesha waxay noqonaysaa 72. Sida awgeed warqadan way halaysan tahay waxa go'aan ku dhawaaqay gudoomiyaha. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Had aydik. Sheekh soo halay Islaam wa taas. Haddii calaamada lama raa calaamada mid ka kursi aran ba. Calaamada hal mid weeye laba maahay. Allahu. Calaamadii warqadda tani waxay leedahay waa isku tilaab. Isku tilaabtaas ku dhufsan oo sidaas ah baa ku dhufsan. Calaamaduna waxay ahayd tig in lagu siiyo qofka magaciisa hortiisa in la saxo. Laakiin tani waa isku tilaab. Sidaa daraaddeed hadalkayga daaya, hadalka daaya. Sidaa daraaddeed guddigii iyo anigoo ku raacay waxaanu go'aansanay in doorashadii lagu celiyo maadaama warqaddii dheeraaday ay qaldan tahay. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.